السلام عليكم. ورياله وحنا ابوكي وامح عرب على ما يدين ما يصير يا ودوني انو غيرا بوري كخليو او بوري لا غلو او دادكي ديبو روغو اي دونيا نيكا دوني يمكن سعلي غيريا لا رحمه يا واحد ما بنتي لا يكير ما والله يا اخي يا اخي هيركا كاله اي دغن غلاي marka aan kan dhameyno bal waxa ka qabtaan marka sidii nooshi waa laga tagay laga tagay adu laga tagay waxaan la dooray qabo orda xaqa qabo dadka iswaydiinaya golaha guurtida maadaama mar hore oo mandate kooda dhacay muddo badan ay dhigoodin ku joogan golo wakiilo wali waqtigooda socona sharci darro ku yeedelayaan arintaas ma idaa sharci darro ka jawaaban laga soo gudbiyo xildhibaan lama soo celin karo golaha guurtida uma yaalo bal hadalka tuut horta waxa ugu horeeya qabanaynaa wax weyn xeerkaasaynu gudbinaynaa ayna hor yaal xeerka kale ee dhaqan galay marka aan kan dhameyno bal waxa ka qabtaan marka sidii nooshi jawaaba intaasi daa ogtiin bi maxamed oo wadiinay waruu ha gudbaa ma iska daaye horta xeerkii dabdabiskaynu galay أتدو كاوي ما لو البواب غير الساتر دي وارد ليس ساتر دي